kulankan ayaa waxa uu ku saabsanaa daraasad laga sameeyay caqabadaha ku gadaaman isticmaalka dhanka ganacsiga ee marinka Berbera Corridor. Waxana kulankaasi ka qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliya, wasiir ku xigeenka wasaaradda ganacsiga, gudoomiyaha bangiga dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland, gudoomiyaha rugta ganacsiga, gudoomiyaha hay'adda caymiska qaranka Soomaaliland, iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan, ganacsato, mudan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo lagu casuumay, iyo sidoo kale hay'adaha fududeeyay qabsoomidda kulankan. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay. Waxaan ka warramay kulankan iyo muhiimadda uu leeyahay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan ganacsatada, iyagoo halkaasi ka soo jeediyay talooyin ku taxalluqa kulankan iyo midhadhalkiisa. Methodologiga ama qaabka uu sameeyay daraasadda wuxuu ahaa, waxaan wareysanay 70 participant ama informant, iyagana waxay ahaa mixed method approach ba la isticmaalay oo ah primary data iyo secondary data. Primary data waa qofkii toosan u wareysanay, secondary datagana waa reports hore loo qoray oo diagnostic ka mid yihiin sidii loga shaqeyn lahaa xagga xagga interviewska. Badankooda face to face buu ahaa, haddana waxaa jiray covid waqtiga la sameyn daraasada, markaa midna whatsapp iyo skype iyo zoom call waan ka sameynay. Interview tools-kiina waan ka hadlay, focus group aan isu yeelnay, groups ahaan iyo individualna waan la hadlay dadkii ganacsatada. Focal point-kiina waxaa noo ahaa Somalian Quality Control Commission, maadaama iyagu ka shaqeynayeen trade barriers oo technical aha. Okay, main findings-ka the report waxaa ka mid ah policy measures oo ah standards-ka xagga caafimaadka, xagga shaybaarka, xagga nadaafadda, ama phytosanitary oo ah barriers technical ah oo caqabadaad oo challenge u ah ganacsiga. Waxaa la jirin quality control policy oo wasaaradda iyo quality control commission ay ka wada shaqeynayaan. Marka haddaa quality policy-ga jiro, wax badan buu in ka caawin lahaa. Meeshan ujeedadeedu waa laba arrimood oo muhiima. Arrinta koowaad, waxaan doonaynaa inaynu ku soo bandhigno daraasad la xidhiidha caqabadaha haysta ganacsiga isticmaalka koridorka. Si aynu socono, daraasadii ugu dambeysay ee laga sameeyey koridorka ama trade-ka wixii la xidhiidha waxay ahayd mid ay hore u sameysay shirkadda Trademark oo la odhanayay Berbera Diagnostic Study. Daraasadani waxa ay complementary u tahay daraasada hore oo ay refreshment u tahay. Waxaa ku duuban warbixino aad muhiim u ah, talooyin bay siinaysaa dowladda, talooyin bay siinaysaa qaybaha kala duwan ee ganacsatada, sidii looga faa'iidaysan lahaa, ganacsiga loo fududeyn lahaa. Qaybta koowaad waxaynu ku soo bandhigaynaa daraasadaas dhaay baa samaysay sanadkii lasoo dhaafay. Consultant amba la taliya waxaa ka ahaa Sharmaake Jaamac oo inoo samayn doona daraasada presentation-keeda, iyadoo oo digital ahna waxaan filayaa xafiiska Berbera Coordination Office inuu idinla soo wadaagay. Cidda aana lala soo wadaaginna waynu la wadaagi doonaa insha allahu tacaala. Waxa uu qayb ka yahay daraasadani barnaamij ballaadhan oo ay fulinaysay shirkadda Dai oo ay maal gelinayeen midowga Yurub oo la odhanayay Support to Policy Dialogue on Investment Climate ayuu qayb ka yahay, oo taageerayay quality control-ka iyo ganacsiga iyo xagga dialogue-ka ayuu qayb ka yahay. Waxa ay soo martay marxalada aad u muhiima, inter-agency coordination meetings fara badan ayuu la sameeyey Sharmaake, isaga ay noo sharaxi doona daraasadaasaynu u fadhinaa. Daraasada markaynu isla eegno, isla lafagurno, aynu isla ansaxino, horena waynu u qabanay consultation workshop hore, laakiin kani waa validation workshop. Waynu wixii shirkaa hore ka soo baxay ee lagu soo kordhiyey ee laysla soo arkay ayaynu maanta isla hubinaynaa mala geliyey. Waxun baa muhiima inaynu marka aynu baacmusarka iyo dowladdu aan dialogooda xidhmin, kala wada hadlaan caqabadaha taagan si loo xalliyo. Xagga exportka, dalkeenna waa ogtihiin oo trade balance ma jiro. Intaynu wax keenno iyo intaynu dibadda u saarno way kala badan yihiin.
95% لأن كبرنا بين سوى لنا وحنا من بحدي أنا كسبورت كوسا ما إلها إن هذي إندستريز كا إن ولا إن هاي تهاي يا هذي تهاي وحاش كذا كلامه وحنا وهي كسبورت ساي لو قام عرنا هي كسبورت كأولين وحصوصار كهذي لو كعشت هذا هاي نبغى نجينا وخذ إنت هاي لو هاي لنا سلوا وهي كسبورت كا توبيو دايم شار لهاي شروعه اللي ينادي له ضوحنا iyo bank to bank agreement to chirin to be the talek bank international ma laha caalamiyo laga xiriiro en wax badan bay noo badan inayno oo idan de koobi kareenin aqabadaha ino yaalo ganacsiga iyo xalibaadaha jira bangiyada ina runtigu iyaga laftigoodu imika horumar fiican bay sameeyeen oo de toban sano imika u dambeeyay waxa laga yaaba lacagta maanta istiraahdo Somaliland ka dib أمبل دون يين لا صادروا إن هنا عقبات كبيرة جهر يجري أين يجرين وحبذا ولا جح ليه لكن ولي قابس كاس ويجران إن شاء الله أنا دوام ينقبح دورنا بكون بقاعدين يا دراسة ده وحوي يرنتي تلعب حينها كتشرينا ده هرجريتود وارنا ينو وضفر دينه رنتي لونا بهاي هاي إن ينو دما يسترنا سي أينو waxaynu dalkeena ka soo saarnay iyo wishadeen ay suuqa u galaan oo caalamka u galaan dalal wuxuu ku horumarayaa wuxuu ku horumaraa wixii uu soo saaro ee uu dhoofiyo marka export guarantee ga aadatan waxa jira wasaaradda baamishtariga ayaanu kala shaqeynaynaa oo bilaawnaynaa inaynu fikradahan ku soo kordhinno inay sameystaan dadana waxa bixiya lacagaha insurance ka marka waxa la yiraahdaa export guarantee waa insurance waxa kale jira marmarka qaar kood waxa jira qofkii intuu wax dhoofiyo inuu heli waayo lacagtiisa sababtoo ah ninka iibsanaya wax mar walba isku dayaya inuu alaabadiina qaato aanu lacagtiina bixin waxay tahay ama quality aan noqoto ama quantity ga demaratay ha noqoto marka taa laftigeedo export guarantee gu waa lacagtii uu damaanad qaadaya hadii ay taasi dhacdo waxa dhici karo kale isna inay dagaal ka dhacaan wadankaada xud dhoofisay wadankaada xud dhoofisay mesela Ethiopia oo kale ma kaana nagu target keenay yahay hadii markay aad lacag badan aad dirto oo lacagtiina ka maqantay wadankiina dagaal ka dhacay export guarantee gu ku damaanad qaadaya inuu lacagtaadii ku siiyo aslay meelaha aad ka taabanaysana saddex institution baa ugu culus oo ah wasaaradda ganacsiga iyo hay'adda quality control-ka iyo rugta ganacsiga waxay hay saddexdeen institution baa u baahan in runtii saddex caqabadood ay gudaha runtii ay sheegeen inay aad uga wada shaqeeyaan waxaan filayaa saddexdii bay halka ku dhayeen waxa rajo ka qabnaa in anagu wasaaradaha runtii wixii nagu qayba ay tahay inaan wax ka qabanno ay ugu horeyso runtii maalgelinta iyo siyaasadaha iyo wixii u baahan in la hirgeliyo runtii aan hirgelino ganacsatadana runtii aan isleeyahay kuwa qoloyinka imika gacanta ku haya shanta case ee loo soo qaatay tusaalaha waxa ay u fudaydeen fursad siinaya dadka imika marka ku haya inay sameeyaan ama dhoofin ama akura tacaamul la sameeyaan Ethiopia iyo wadamada jaarkaba marka waxaan isleeyahay daraasadani waxay noo sahlaysaa inaan ogaano halka xanuunka iyo caqabadu yahay iyadoo runtii dadaal badan iyo tacab badan aynu gelinay barakoorno si laga hadlayay ahaata xagga infrastructure-ka ama kaabayaasha dhaqaalaha runtii cid dad badan inaga la shaqeeyeen sida Trade Balance Africa, Greece-ka cid walba runtii DP World meelo badan runtii la inaga caawiyay waxa isla imika inta inoo harsan waa intii inaga gudaheyna aanu qabsan karaynay iyo intii runtii kala dhamaystirka ahay kulamada inta badan amba waxba la isugu sheega waa for reporting amba waa for instructions waxba la isfaraa amba waa la doodaa amba go-aan baa laga gaaray marka inta badan shirarkeeni waxay ogyihin inta badan kuwa warbixineed marka hadday runtii inaan qodobkaa ka yara tallaabsanno maanta warbixinta waa ugu fiican tahay oo dee taladuba warbixin bay ka soo baxaysaa laakiin inaan tallaabo kale qaadno intaynu qaadanno warbixinta marka uu shirkuu noqdo shir go-aameed doodeed go-aameed wuxuu ka noqon lahaa mid warbixineed oo keliya ayaan runtii aan ku talin lahaa hagaha inoo noqdo wixii ka soo baxay reportka si markaynu dhammayno halka aynu uga baxno take away
شركه وين لهذا تيكا وين لهذا ما كتم لك سمكه تيكا وين لهذا واحد تسبستنتي في اللغوغي ومديسن وكل حسابتنا هدوتي